dhammaan daawadayaasha badda AS 24 TV waxaan la socodsiinaynaa inay idiin soo kordhinay barnaamij cusub oo maalinla kaasoo aan ku soo qaadan doono madadaalooyin kala duwan. Barnaamijkan galab wacan waxa uu maalin walba baxayaa shanta galabnimo oo biira. Haddaba si aad barnaamijkan uga qayb qaadato daawada, waxaad fariin ku soo qortaa magacaaga iyo halka aad joogto, waxaana si toosa ugu soo dirtaa bogga rasmiga ah ee uu ku leeyahay barnaamijku Facebook-ga ama emailka barnaamijka galab wacan @gmail.com ama telefoonka shaashadda kaaga muuqda adigoo ku soo qoraya magacaaga iyo halka aad joogto. barnaamijka waxaan la socodsiin doontaa anigoo Najaax Cabdi Maxamed. Balanteenu daawada waa barnaamijka galab wacan iyo telefishinka caalamiga badda AS 24 TV.